inta badan bulshadeena marka aynu eegno xilliyada farxadaha qaarkood waxay si weyn isugu diyaariyaan sidii ay awlaadooda ama ay caruurtooda uga farxin lahaayeen maalmahaasi farxadda badan oo ay ka mid tahay maalinta ciidaha oo kale qoysas kala duwan ayaa caruurtooda maalmahaasi u soo iibiya dhammaanba agabka ay ku ciidi lahaayeen si ay farxaddooda ugala qayb qaataan hase yeeshee waxaa jira caruur aan iyagu haysan dharkii ay ku ciidi lahaayeen amase ay kaga qayb qaadan lahaayeen farxadda maalmaha ciidahaasi maadaama qoysaska ay ka soo jeedaan ay u badan yihiin dad danyar ah amase kuwa agooma oo ay waalidiintooduba ay hore u dhinteen caruurtaasi inta badan murugada haysata maalmahaasi farxadda ah ee ciidaha ayaa iyadu ah mid aan laba qiyaasi karin balse dadku inta badan aad uma eegaan sidii ay qoysaska danyarta ah iyo agoomahaba ay uga farxin lahaayeen taasna waxay ka dhigan tahay in caruur badani aanay niyadoodu wanaagsanayn maalmahaasi farxadda lagu guda jiro haddaba ururka samafalka ah ee Anfac Foundation ayaa maanta magaalada Boorama waxa uu ku ciisiiyey caruur danyar ah iyo sidoo kale caruur ay waalidiintoodu dhinteen oo iyagu agooma ah kuwaasoo ay u qaybisay dharka ciidda noocyadooda kala duwan xaqiiqa ahaan caruurtaasi marka aad wejiyadooda eegto waxaa laga dheehanayaa farxad aad u heer sarraysa maadaama ay haatan heleen dhammaanba wixii ay kaga qayb qaadan lahaayeen farxadda maalinta ciidalfidrida 270 qof oo isugu jira agoomo iyo qoysas danyara ayaa iyagu lagu ciisiiyey magaalada Boorama iyadoona Anfac Foundation halkaas ugu qaybisay dharka noocyadiisa kala duwan munaasabadani ayaa kulmisay hooyooyin caruur iyo marti sharaf uu ka mid yahay maayarka magaalada Boorama iyo hoggaanka ururka qayriga ah ee Anfac Foundation oo muddadii uu jiray uu waxyaabo badan uu bulshada u qabtay hadallo kala duwan ayaana munaasabadaasi laga soo jeediyey ugu horrayntiina wax halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka samafalka ah ee Anfac Foundation samafale Hinde Catoosh iyo sidoo kale xogayaha ururkaasi iyaga oona tilmaamay inaan marti sharaftan u mahadceliyo ciyaalka agoontaana aan u mahadceliyo waalidiinta iyaguna dibadda nagu sugay ee awlaadoodii keenay ee sida quruxda badan loo keenay aan u mahadceliyo maxaan ku leeyahay bahda saxaafadda marti sharafta dhammaan waxa la leeyahay barnaamijku inoo furan yahay ururka Anfac waxqabadkii ugu horreeyey waxaanu la kowsanay oo aanu ka bilownay masiibadii duufaanta ahayd ee ka dhacday gobollada awdal salal gurmadkii ugu horreeyey waxaan ahayn dadkii ugu horreeyey cagooga ku dhex istaaga ka urur ahaan annagoo ahaa Anfac magaalada Gargaara waay masiibada ugu darin ka dhacday iyo lagu haya waxaanu halkaa ku sii marnay waxaan cidna malaysan karin maqalka dhegtuna iyo indhuhuna ay ka argagixayaan kii labaad waxaanu ka qabannay annagoo Anfac oo noogu xigay oo aanu raashin ka soo qaybinay iyo dharkii ciidda degmada Baki waxaanu wadada kula kulannay rag sameynaya wadada oo muruqmaal ahaa oo halkaa iyagana aanu ugu qaybinay iyagoo 72 qofa dharkii ay ku ciidi lahaayeen maanta halkan waxaan u fadhinaa waa caruurta isugu jirta agoomihii iyo danyartii ugu jilicsanayd magaalada tiradooduna waxay gaadhaysaa 257 qof dadka haybkumaanaan soo xulin ciidinoomay keenin annaga waxaan ku soo xulanaynay waan ugu teganay qof walba gurigiisa iyo goobta uu kaga nool yahay magaalada waxaanan eeganay baahida sida uu kala qabaan haddii aanu aragnay cid qof uun damaanad qaadi karta ama wax u yimi karta oo cid uun u maqan tahay isaga kumaanaan dareen dadkan meesha aan keenay waa dadkii cidina ayna u maqneyn ceelna u qodnayn intii ay munaasabadaasi socotay ayaa iyaguna wax halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey marti sharafkii ka soo qayb galay munaasabadda ururka samafalka ah ee Anfac Foundation uu dharka ciidda ugu qaybinayay qoysaska danyarta iyo caruurta agoomaha cidii gacanka siisay qurba joog iyo qolqol joog ee jeebkooda gacanta gelisay wax ku darsatay dhammaan kuwaas aanu mahadnaqaynaa ilaahay jasaa khayr laa ka siiyo ilaa isagu abaalgudkiisa ayaa ugu abaalgud isaga abaalgud bixin kara allah inaga aqbalo horta soonka
وحصر عدد كل بحاي صدقة يسود ذلك إسكشري إلى هاي يجنا أبا المري وحكبنا وهي هوجو بدلها الكي جوان أورر كان أنفع يدد كشقين يا يجنا إلى هاي وحكبر يعني عمل كوجا مد بركة لينو كردكم فأنا الكنادي يا دكم هاد نقيا إن شاء الله نقول دعيو ولا له حول قلي حوشن iyagu isku xilqaamay inay caawiyaan walaalaheen oo imuru qoga iyo maskaxdooda galiyaan ee ugu horeeyay Anfa Foundation ugaankiisu iyo walaalaha Soomaal galiyay ama soo caawiyay ee gargaarkan gacan ka geystay ee ugu horeeyay labada urur ee halka lagu sheegay Macy MG Foundation MG Group dhamaantood waxaan leeyahay Ilaahay subhanahu wa ta'ala miisaanka xasanadka idinku daro marka maanta inagu ciyaalkeenu waan ciidsiinay laakiin ciyaalkii agoonta dadka soo ciitiyay ee jeebkooda ka soo saaray ee ilmahooda soo ciitiyeen ula ciitiyay ayaan waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanadka ugu daro inteena kale ee meesha ka qayb qaadatay ee qaybaha bulshada ah waa inaan maaragtay hoo iyo hiilba la garab taagnaana ururka anfac oo aan tilmaana oo wixii qalad ah ee ka muuqda aan u sheegna oo wixii khayr ah aan u duceyna oo waxa la yiraahdo amalka saalix ee qof walaalka ay u sameeyo ee adu aad sameyn kari waydo calaala qalin aad tiraado baraka la oo aanad xaasidin aan dadka laakiin is xilqaamay ee gartay in marka uu haysto wax ku dara dadkiisa ama wax u dara waa qof ka sareeya bil aadmiga kale ninka calooshiisu uu shaqeysta ee isagoo isku filaadana waa bahal weeye marka magacaasi maga xoodale weeyaan runtii gurmadkii abaaruhu ka qayb qaatay hadan arkayna inuu agoomihii ciidsiinayo waxa darbijiiftiba ahayd in runtii muddada uu jireyna waa muddo kooban oo runtii waa sadaqad tijariye waa sadaqad loo baahnaa waa maalin loo baahnaa wali waa ciid oo maalmaha ay awlaadu inta badan dareento baahiyad ka jira awlaada dareenta maalinta qofka waalidkiisu maalinta u waayay geeriga ma duwana qofka marka qofkii hawshe haystay ka dul qaaday ilaahay waxaan leenahay miisaanka xasanadka ugu daro si kastaba ha ahaatee Anfa Foundation ayaa sidoo kale waxa uu magaalada Boorama ku ciitiyay 25 qof oo ah hooyooyinka kuuliga ka shaqeeya sidoo kale 25 qof oo iyagu ah kaariyoolayaasha ka xogsata gudaha magaalada Boorama waxaana intaas uu sii dheeraa 6 caruurta darbi jirta ee magaalada tani Boorama oo iyaguna ay dharka ciidda u qaybisay guud ahaan Anfa Foundation 357 qof ayuu ku ciidsiyay sanadkani guud ahaan ba magaalada Boorama ee xarunta gobolkani Awdal dadkaasina waxay ahaayeen kuwii iyagu qabay baahiyaha gaarka ah isla markaana ugu nuglaa bulshada caasimada Boorama talaabada uu ururkani qaadayna waxa ay noqotay mid bulshada magaalada Boorama ay aad u mahadiyeen waa in wax kadiyo TV-ga caalamiga Star Boorama